maamulka dawladda hoose ee degmada Burco oo hore hal mar u dhagax dhigay afar wado ku yaala magaalada Burco ayaa maanta si rasmi ah waxay xadhiga uga jireen wadadii labaad iyadoo ay sheegeen labada kale inay toddobaadkan bilaabayaan waxaana goobjoog ahaa barasaabka gobolka Togdheer iyo maayirka degmada Burco ugu horeyn halkaas waxaa ka hadlay xildhibaano xogayaha dawladda hoose ee degmada Burco iyo maayir ku-xigeenka degmada iyagoo bulshada ugu baaqay inay ilaashadaan wadooyinka tayada leh ee loo dhiso horumaraysa masaajidka ka baxaysa ina qurunbe uu dhisay ee ku dhamaanaysa halka xarunta TV-ga qaranka ku dhamaanaysa afar wado qorshaha noogu jiray inaan muddo yaro kooban aanu ka fulino magaalada Burco ayaa labadii tii labaad maanta dhammaatay tii saddexaadna berita insha allah ayaa dhaqsa loo bilaabi doono drainage-kii bay leeyihin wadooyinkan dhisnaa quality-kooda uu fiican yahay marka waxaanu isleenahay caasimadii labaad hog taagnaadne magaalada hore u sii socoto wadada indha deere ka timaada inay maytuuska ku furfurtaan wadadii waa la bilaabaya berito olii in maytuuska la siiyaa furfurtaan yaan hadhaba aanay balaqbalan ku noqon meheradaha waa tii maytuuska la siiyaa furfurta sida qaalibka dadku waxay caadaysteen wadooyinka inay xalka iyo biyaha iyo dambaska iyo qashinkaba ay soo dhigaan intubana wadada waxba yeelaysa lacagta ku kacday wadadan malaa wadooyinka aanu samayna waa malaayiin doolar marka dadweyneo haddaydaan nala ilaalin oo lexjecelada laftiinu idinkuna nala qabanin waxba kama jiraya waxyaga waana dhammaystirinaa sekeed kasta iyo suuq kasta haddii ilaahay subxaana wa tacaala na gaadhsiiyo inaanu laami marino ganacsatadu ha ka qayb qaataan oo dadweynuhu ha ka qayb qaataan oo innagoo wada jira sidaynu u shaqayn jirnay aanu wada shaqayna maayirka degmada Burco maxamed muraad iyo barasaabka gobolka Togdheer xamse maxamed cabdi ayaa iyana shacabka iyo ganacsatada ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarka iyo bilicda magaalada Burco reer Burco waxaan u ballan qaadnay afar wado oo sanka isku haya wadadii koowaad waxay tii LMC stadiumka ahayd waa soo dhammaatay wadadana waa tii labaad ina qulumbe ilaa afgoy waxaa ku xigaysay inaan wiigan dambe ku bilaabi doono haddii ilaahay ka dhigo saldhiga dhexe muxuu ahaayey iyo xanaanada taa horumarta yaagaafgooyka ka soo xidhanta siciidow mash baa ugu dambaynaysa reer Burco waxaan leenahay midhkii awal baan odhan jirnay waxaan wadooyinka laga dhisaya waa waxaan yar laydinka gurayo wadooyinka ha la ilaashado reeraha wadooyinka wadada ku soo jeeda hortoodana ha nadiifsan wado runtii waxaa looga baahan yahay dadweynaha guryahooda ama meheradahooda ay ka soo horjeedaan laamiga inta laamiga iyo iyaga u dhaxaysa inay iyaguna bilicda ka qayb qaataan oo ay dhigaan marmarka yar ee lugta waxaa laga yaabaa in laamiga iyo guriga ay u dhaxaysa laba mitir marka guri waliba intaa hortiisa iyo laamiga u dhaxaysa inuu marmarka yar ee lugta uu dhigo si quruxdii iyo sharaftii ay u muuqato bal marka hore waxaan kula dardaarmayaa inay cashuurta bixiyaan mar labaadkana dadweynaha ganacsatadii wadooyinka hortooda maraya ee la samaynayo iyo xaafaduhuba inay ka qayb qaataan si ay magaaladeenu noogu qurux badnaato dadweynaha magaalada Burco ayaa iyana dawladda hoose ku bogaadiyey wadooyinka ay u hirgeliyeen ii muuqata lacagtii cashuurta hay'ada aan bixinaya oo lagu sameeyey wadooyinka bilicda iyo quruxdaaleh golaha deegaanka ee hadda jooga aad iyo aad baan ugu mahadnaqana waayo waxqabad fara badan ayay magaalada u qabteen wadadan ay dhiseen ee sharafta iyo sida wacan ay u dhiseen ayaan dhammaadan reer Burco anahay uga mahadcelinay mahad cali goodir star tv Burco